waxay ilaahay mahadiyaa inaanu joogno waddadii Oktoobar oo gabagabowday inteedii badnayd marka laga yimaado waxyaalo yar oo xaalxaal ah oo waddadan lagu ilaalinayo laakiin waddada ay gaadiidku ku furan tahay marka laga soo bilaabo halkii ay ka soo leexanaysay Royal Hospital ilaa halkii ay ku dhamaanaysay gaadiidka maanta ay marayaan buundada ay dhamaystirantay oo gaadiidka dul marayaan waddada iyo marxaladda ay soo martay haddaan yar ka taabto waddadan waxay ahayd waddadii labaad ee aanu ka bilownay magaalada intay yimaadeen golaha deegaanka ee cusubi marka waxaan ku dadaalay inay waddadan noqoto waddo ay u dhamaystiran yihiin imkaaniyaadkii ama waxyaalihii ay wadda lahayd oo dhan waddadan waxaan markaa ku dadaalay in sidoo kale intaan daamurkan iyo halkan aan la soo gaadhin in markii horeba layeriskii ay waddadu lahayd ee carakaawadii la soo dhigayey si fiican loo soo garaaco tijaabadii laga qaado kadibna ay soo gaadho stage ay diyaar u noqoto daamurkii waxaa sidoo kale aan ku dadaalay in biyihii laga maareeyo imika waxaa halkaa dabadeena ka muuqda meel ka mid a meelihii biyuhu ay waddada mar walba ka jari jireen xilliyada roobka dadku ka kala goyi jireen oo aanu buundo weyn oo dadkuna ka tallaabayaan gaadiidkuna ka tallaabayaan inaanu ka dhisnay waddada markaa guud ahaan cabirkeedu wuxuu dhan yahay 1 kilometer iyo 700 mitir imika waxa u hadhay ee laga qabtaa waxa weeye un xaalxaal waddada lagu ilaalinayo biidin illaah maalin dhowna waxaynu wada joogi doonaa iyadoo xaalxaalkaasina u dhammaystiran yahay oo xadhiggii laga jarayo waxaan u mahad celinayaa golaha deegaanka iyo xoogayaha fulinta dowladda hoose Hargeysa oo runtii qaybtan waddooyinka haddaanu nahay na geliyey dadaalka ugu badan geliyey qarashkii ugu badnaa ama cashuurtii ugu badnaed ee dowladda hoose ay soo xaraysay waddooyinka geliyey insha allah waxaan rajaynayaa dhowaanna in dadku ay ka reysan doonaan waddoxumadii ay ka reysan doonaan meelihii ama meelii buundooyinkii kala xidhi jiray ama dooxyadii kala xidhi jiray xilliyada roobabka oo buundwaddo waliba markaynu dhiseyna buundooyinkeeda ay u dhammaystirnaan doonaan waxyaalaheedii kale ay u baahnaydna ay u dhammaystirmi doonaan.